dhulka sanaag oo dhan waxa dhulka sanaag oo dhan boqolkiiba iyo tabasho galmudug dhexdeeda ku hartana ma jirto wadanka dhamaantiis maamul goboleedyada kale tan ay insha Allah caafimaad haysanin biyo haysanin marka deegaano kale oo la mid ah ku noqonaya ama wax ku yahay inuu wanaagaa jiray iyo meeshuu maraya ka sii bilaabo waxaana rabaa inaan dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan aan u sheego ummadda Soomaaliyeed age group from 2011 to 2014. السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وعن داوديال waxaadna ku soo dhawaataan qodobada ugu waaweyn ee warka Soomaalida iyo caalamkaba. wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha diinta Puntland ayaa xeer ilaalinta Puntland ka codsatay in ay dacwad ku soo ogaan Sheekh Cabdilxaq Rusheeye oo shalay ka guuray deegaanada Puntland. Sheekh Rusheeye oo ku sugan magaalada Hargeysa dacwadda ay dawladdu ku soo rogtay Sheekh Rusheeye ayay ku sheegtay inuu ku kacay arrimo marin habaabin ah kadib markii uu sheegay 10 cisho ka hor inuu hayo daawada caabuqa coronavirus oo adduunka oo dhan haatan ay la tacaalayaan. waa inuu qof kitaabka quraanka aaminsan markuu aqrinayo kitaabka waa inuu qof sidaas noqdaa. waxaad u horumarinaysaa suuradda la Faatiha oo Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam ku sheegay inay u tahay cudur walba dawo u tahay. dowladda Puntland ayaa maxaabiis gaaraya 194 maxbuus ka sii deysay xabsiyada Puntland. madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni ayaa ku baaqay sii deynta maxaabiistan oo ka mid noqonaya 194 maxbuus oo laga sii daayay guud ahaan xabsiyada Puntland. dekreetada ay ka baxeen xabsiyada ayagoo nabad qaba caafimaad qaba tirada guud waa 194 hadii aan xabsi u sheego xabsiga Boosaaso waxa ka baxay 48 maxbuus xabsiga Qardho waxa ka baxay 49 maxbuus xabsiga Garowe waxa ka baxay 65 maxbuus xabsiga Gaalkacyo waxa ka baxay 32 maxbuus guud ahaan xabsiga tirada waxa isku noqonaysaa 194 maxbuus sidaan ognahay waxa soo galay dalka cudur khatar ah oo coronavirus cudurkaasu ma mid qofna u arxamaya maaha waa cudur khatar ah oo rixin goys baa yiraahdaan rixin goys waayo qof aad ku dhaco dadka kan ku xiga ma booqan kartid haduu mana aasi kartid marka saasaan magaciisa aan ku yiri rixin goys cudurkaas ilaahay baa mahad iskale wali deegaanada Puntland xalay iclaanka ay bixiyeen gudiga loo xilsay arinta ma sheegin cid laga helay inkastoo dad karantiil ku jira oo baaristooda wali ay maqan tahay jiraan baadin laga qabo ayaa madaxweynuhu wuxuu tala ku bixiyay in la dhimo tirada buuxdhaafka oo xabsiyada Puntland ku jirta sidaas darteed waxa laga hawlgalay in la soo diyaariyo maxaabiista mudan karta xafiiskuna wuxuu maraa procedure buu maraa marka ugu horeysa waxa soo diyaariya taliyaasha xabsiyada iyo xeer ilaaliyaasha gobolada iyo maxkamadaha gobolada ayaa soo diyaariya maxaabiista xafiiska mudan loo fidin karo kabacdi waxay soo gudbiyaan taliska ciidanka asluubta ayaguna hawsha inta ay ku leeyaan bay ka qabsadaan kabacdi madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa cafis u fidiyay maxaabiis xukunno kala duwan ugu jiray xabsiga degmada Baydhabo. maxaabiistan ayaa tiradooda waxa ay gaaraysaa 11 maxbuus. dowladda Puntland ayaa shaacisay inay bilowday qorshe lagu diyaarinayo haamaha kaydiya oksijiinta si loo helo oksijiin ku filan haddii ay dhacdo in dadka uu deegaanada Puntland ku soo rito xanuunka COVID-19. Puntland ayaa shaacisay in gabi ahaanba la furi doono haamaha keedka shidaalka. kicinta haamaha shidaalka ee Puntland ayaa ku soo aadmaya xilli magaalada Qardho dhalinyaro ka barata macad ku yaal degmadaasi Qardho ay bilaabeen in maskarada afka loogu xirto ay sameeyaan. akhbaraadka dibaddana waxa ugu door karoon
madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa faray maamulkiisa in si ku meel gaar ah loo joojiyo lacagaha la siiyo ururka caafimaadka adduunka ee WHO ee ku saabsan maareynta cudurka faafa ee coronavirus. Trump ayaa sheegay in WHO ay ku fashilantay waajibaadkeedii asaasiga ahaa ayna tahay in lagula xisaabtamo. Wuxuu sheegay in ay kor u qaadayaan shirarka Shiinaha ee ku saabsan fayraska oo ay u badan tahay inuu sababay fiditaan ballaaran. Mareykanka waa deeq-bixiyaasha ugu weyn guud ahaan hay'adda fadhigeedu uu yahay magaalada Geneva. 400 oo milyan sanadkii aynu soo dhaafnay ayuu ugu deeqay WHO, qiyaastii 15% miisaaniyadeeda. Ka jawaab celinta talaabada Trump waxa ahayd mid degdeg ah oo xanaaq badan. Xogayaha guud ee qaramada midoobay oo ka jawaabay go'aanka Trump ayaa ku baaqay midnimo iyo horay socod. Hadda waa waqtigii midnimada iyo bulshada caalamku ay ka wada shaqeyn lahaayeen wadajirka si loo xoojiyo si loo joojiyo fayraska iyo cawaaqib xumadiisa, ayuu yiri xogayaha guud ee Jamciyadda Qurumaha ka dhaxayso Antonio Guterres.